الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، الباب 45 باب زيارة أهل الخير ومجالستهم وصحبتهم ومحبتهم وطلب زيارتهم والدعاء منهم وزيارة المواضع الفاضلة. بابك أفرتني شناد وبابي هاي زيارة وباب زيارة أهل الخير ذاتك أهل خير كا إن لا صوب بقضو ومجالستهم إن لا فريستو وصحبتهم إن لا صاحب ومحبتهم إن لا جعلاض وطلب زيارتهم إن صوب بقضان إن لا ضلبو والدعاء منهم إن لا قد دعيستو وزيارة المواضع الفاضلة ما لها فضل قبضنا إن لا صوب بقضو يبابيه. قال الله تعالى إلهي يحيي وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا بل حس مركي نبي موسى وكلها نيكي خادمك وها أنو إلا أنك جارو حلك إبضه إسك جران لغض بضاد أنو ما كان يو أو ماشان كتجي معي أما با مدبه هي وقادته إلى أكير قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني ما علمت رشدا أضم كراعة إن أديب برتيد وحى إله سبحانه وتعالى كبري أبينك أدبا نقفق عني ودرس دمبو أها عيادة أن مكجها الليني وحانا شاهدك إياهي إن موسى وضلبيو إن خضر ولصعده بمعنى مركة لجركة إلى صعد كذاتك أهل خير كذاتك أهل علم جاء وحل الراديوي والله يري هدنا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه مر الباب نصد على وحات لجرسيسا والله حباستا ذاتك إلهي عبودية أروري قلبا يريدون وجهه يو دنك العنا نهين عنا نهين إن إله سبحانه وتعالى أي وجهي سر هذين يد أيضاها الإمام النووي أردت أقول لك بابك وحي موجينا يان من ذاتك أهل خير كا مربع للا صعبه للا فريستو لقد دعيستو ما لها أي جوغان أي جوغان نمرك الله تغو نصاب وقال الله محايل إنت فضلي باكو سوغان وقف الخير كفائدي سيدوي مركا سكة لهدي الله لقد صحبة الصالحين ذاتك وناكسن إلا لصاحبه حديث سدح بقولي اللحظان أهنا
wax kaloo ziyaadana waa inoo soo fuulay xadiis oo inoo muujinaya haweeneyda sida ay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ugu xareyd iyo waxyiga samada macnaha u sameynayay. Marka la nabiga dhintay, de qof walba dhimana, innaka mayitu wa innahum mayituna thumma innakum yawma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun afa in mitta fahum lkhaaliduun, wala wada socdaa. Laakiin waxay tidhi halka ama waxay iga oohinay wax nin baa wuxuu soo booqday nin walaalkiiya oo degan magaalo kale degan ama tuulo kale degan. Fa arsada allahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey lahu isagii, fa arsada allahu, ilaahay wuxuu diyaariyey calaama darajatihi, wadada uu ninkan uu marayo malakan buu u diyaariyey. Waa nin baa nin kale u socday inuu soo booqdo, wadadii uu mari lahaa baa malag la dhigay. Falamaa ataa calayhi, markuu ku yimid malagii, wuxuu ninkii soo socday malagu ku yimid, qaala wuxuu yihi ayna turiid, oo intee doonaysaad ku socotaa? Qaala wuxuu yihi uriidu akhan li fii hadhihi alqarya, waxaan rabaa inaan soo booqdo nin walaalkay oo magaalada ama tuudana degan. Qaal markaasuu yidhi hal laka calayhi min nicmatin tarubuha calayhi, ma waxaa jira wuxuun yani wanaag oo hadda ka hor yani ama wuxuu wanaag, riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin wanaag oo kuu galay, miyaad u amaal gudaysaa, yani wixii maad u gudaysaa, amaba ma waxaa jira shay sida imaam nawowi leeyahay taquum biha watascaa fii salaaxiha, ma waxaa jira arrin gaara oo aad rabtid inaad ku quntid oo aad soo hagaajinaysa, ma dan gaaraa jirta? Qaala wuxuu yihi laa, wax kale ma leh oo dan hadda aan u socdo hawshaa soo qabo iyo ninkaasa hawl qabo uma socdi, gayra anii axbabtuhu fillah, keliya wax kale maahane waxaan ku jeclaaday ilaahay dartii aan u jeclaaday. Qaala wuxuu yihi fa innii rasuulullaahi ilayk, malaga hadlaya aniguna waxaana ilaahay rasuulkiisu ilayka adaa la iikaa soo diray, biana allaha axabaka, in aan kuu sheego in ilaahayna ku jeclaaday, kama axbabtahu fiihi, sidaa ninka ilaahay dartii ugu jeclaatay. Anigana waxaa la ii soo diray, waxaana malag warsida ah oo adeega ah, fariintan sidana waxay tahay inaan adiga ku wargeliyo oo kuu sheego in ilaahay uu ku jeclaaday, si sida aad u jeclaataba ninkan ilaahay dartiisa u jeclaatay. Halkan waxaa laga qaadanaya xadiidkan imaam muslim buu wariyey, rawaa muslim, in ilaahay dartii laysu soo booqdo, dadka wanaagsanna lasoo booqdo, inay fadli ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya markii booqashadu ay tahay mid iyadu waxba aanay ku daabnayn ama wax kale aanan wadan, oo ay tahay ilaahay lillaah oo fillaah, dan kale aanay jirin, fadliga ay leedahayna xadiidka marka uu muujinaya. Yuqaalu, waxaa la luqada carabiga arsadahu likadaa, maxaa laga wadaa ay wakalahu wakiishay bixifdihi arrinkan, haddaan ku yidhaahda arsadtu fulaanan lihadi lwadiifa, bimacnaa waa maxay, waan u wakiisha wey arrinkaasaan u dhiibta wey. Walmadaraja, xadiis uu sheegayna waxaa laga wadaa bifatxi lmiimi, miinka la kor dhigo, iyo waraa'i mad araa ay tariiq, wamacnaa tarubuha ay taquumu biha wa tascaa fii salaaxiha, arrin aad ku qumaysid oo aad hagaajinaysid miyaa jirta. Alxadiis athaalith anhu ayu can abi hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi man caada mariidan, qof xanuunsan qofkii booqda, aw zaara akhan lahu fi llaahi, ama qof walaalkii ilaahay dartii usoo booqda, naadaahu munaadin, mid naadinaya malaga ayaa u naadinaya, bian tibt, waad wanaagsanaatay, wa taaba mamshaak, socodkaaga iyo halkaad timidna tiib baa ahaaday, watabawata min aljannati manzila, jannadana meel baad ka degtay. Yani bimacnaa waxaa lagu ammaanaya qofka kan saantii uu qaaday, shaagii gaarigiisa uu rogay, tallaabtii uu qaaday, ayaa waxaa leeyahay taabat, labo socodkaana
وميل وكد يارس ميل وكد جريها جنضة. إذا مركا وحيابها ما أنت اللي جبها. نعم الدنيا دويس بدش سيهرة معها أو وحفيسي كلام ما أنت أو جريها اللي سوق تري ويسك أتكاتي راشينكي حفظها اللي جود عنو جري ويسك لما هذا مقايدة اللي سكو عبيا مالك على الأزجيني الدنيا واحد مودا نوعا ما إنه إسوسو وريو أو مو حاجة مادية أي حاجة هي تعبان كتعبان ما يسوشاليزين كي يسنحقلك واسكا يرانيا لكن هالك كان بركة كجست أنا أديك كوبي حريرين كرا تلفون أنا مسج كوسو قري كرا أنا تاكس كوسو قري كرا أنا مال مقايا كوكو بالامين كرا حدانا قولي فضل جسو لي لأنه ماشان ملك بالاك حاليا ملك بيت ما أنت بيودان ملائك بالوغة باحين so lama yiraahdo suwarta lama soo geli malaa'igta ordaysa eyga lama yeesho malaa'igta ordaysa de malaa'igta si meesha u timaado meelaha la isugu tago guriyaha inuu dadku ha isugu tagaan xataa hadii aad xoogaa raashinka ay kugu adag tahay oo nin bahasha bunduq ku ilaalinay aata ay kugu adag tahay hal aqal dadka koob shaaha inay ka cabaan hal aqal meesha ay fariistaan oo ku sheekaystaan waa macnay sameeyneysa maxaa yare halka awlaad baad degan reer baad degan booqashadaasu malag iyo malaa'ig baa meesha marka taal جوكتا عندها طاب ما مشاكم بل من اللي هي جنة دي بعد ديار سنة إنسان إذا إن لسوع اليو زيارة في سيكالكا عضتكو أي جريها يسوس وجراء عرون تأدب يقرح بلنت حاد مودة حد إن اللي يري عادة مريضا كوح جارة إسكاله جري إن لسوع جرى أنا كوح جارة إسكاله أو يا كوح جارة عضتك حد دي إلهي سبحانه وتعالى إيه وجرسي وإلهي فضي أولاد دونت وإلهي سبحانه وتعالى هول ومضى يكسر حتى إيه ويقبتين الله بركة إيه أدونا كقضيو يعني دينت معها أنت قل سنان تكرين تكقر تدمها دينت روحانيات بالله حلال حياة الروحانيات بالله يعني روتي قلالة ملق كرت هذا ما بحرك ما رقين أسك قيد دينت هدي لقصة الروحانيات كدي لقصة رو حين قلنا يساد مكان بير بير رويس وقراصة عن الهيبو ما عندنا جيق جيق بكيريس وأنا بصوت ملامر مو oo dadku ay isugu kacsan yihiin oo maantana dadku ay isku fahmi leeyihiin jazaakal khair oo dadku ma aragtay isugu xiiqsan wax kale ma maxay waxaan ka tagnay spirituality ka tagnay wax spirituality marka nacam waan ogahay guriyuhu oo yar oo duruufta aanay saamayn laakiin hal qof inuu ku yimaado ma iyada dib ay ku jirtaa ama laba qof maasha intay inay fariistaan islaamaan laga dhaadhiibo hay keenin hay soo gelin taas iyagu ku hayna hal aqal maasha baraka ku jirta wardiga maasha lagu soo aqriyo oo xogaa marka la soo boqdo taa marka baraka ku jirta koow qofka tagay dan u tahay qofka loo tagay dan u tahay halka malaa'ig baa joogta marka fadligaas yaana marka la seegmo xadiiska afaraad 306 sadax ana bi muusa al-ash'ari radiyallahu anhu nabi sallallahu alayhi wasallam qala wuxuu yiri inama mathalu al-jalis as-salih qofka wanaagsan la fariisadkiisa قفك قلفاً إيه وناكساً إيه وجليس السوء إيه ومثل الجليس ومثل الجليس ومثل جليس السوء قفك حن قلفاً إيه مثل كوذو تساله مارك الله مهما هيو تصار لك دي بارابل بحين إيه كحامل المسكي إيه ونافخ الكيري باللمدين مين يسوي أدقوني عرف سيدا إيه ميد برقى فوفاها حدادة برتا طمي لبضا سوء فحامل المسكي سوما كان أدوك السيدة عرفت السيدة إما أن يحذيك لا بدون وي إنو حكاسي وكي يرادة باشا مرسو وإما أن تبتاع منه أمين أتكئب ستيد يعني إنو كي يرادة هوب الباشا اسم المري أمين أتكئب ستيد لبدا مدون وي عرفي أدقون باك سوق لي وإما أن تجد منه ريحا طيبة أما أدقون باك سوق لي هداد على الأقل باشي أنا كئب سن أما وآن وكسين محاك سوق لي عرفت باك سوق لي ونافخ الكيري صوما بالأفوفها أما كان بيرتا تومي إما أن يحرق ثيابك أما الأرك إنو كاقرو وإما أن تجد منه ريحا منتن أما أر آد أدرا أو كرله إنو كاقصوغو الله بضع مدوه متفق عليه يحذيك يعطيك محل تصالح مركو حول عيا قفك وناكسا مركا لا فريستين مدى أقوه وناكسا محدد إنو سنقول حمان إن هذا الحان كل عيو كاعليو هذا قف أقال يهيو كوفا إليو أقانت هالنقطة مش شرعي وشرعي علي كالها الله مد مادي هالنقطة وحسن سو زيادة
تكنولوجياس با سو بخداي ادونك ماشا سو ماريا ان ابديتين كان ديو سياسه ديرتا ان ابديت كان ديو ريسيرش كي سو بخاي وحبات كفايديس على الاقل marka uu yaraato على الاقل hadduu kula fadhiyo in aanu ku gardaroon ana dad aan magacooda soo qaadin laakiin marka midna haaba la fadhiisad oo jamal jaan oo fiin koonya inta uu la taqaanan umaleen oo cirka ka soo dhaa oo xarjubi oo garas oo ilaah hadduu ku idmayo wax yaani alugta wadadka meelaha ka qayb qaybiye maandanan madaxweynuhu saarayay mid kale dusha yaani wax kale ma reer ahaan buu diidaya xisbi uu ku mashquulsan yahay qolka uu ku mashquulsan yahay markuu dadka dhan soo dhameeyo ama isaga isku soo leexda amada ku soo leexanayo waanu maandana hadlo qof kasta qofkii aqoon lagu sheegay waxa uu ma oga qofkii khayr la sheegay waxa uu ma oga araarkii waxa lagu sheegay waxa uu ma oga u kulli markuu soo wada maro oo meesha adoo la kan yaa ka kiciya oo laga yaabo qof kasta oo hadlay inuu sunna aanu dabaqin oo soo cadayaan laga yaabo in isaga dhan xaalkiisa ilaahay ogyahay diyo darantii ka soo tagay laga yaabo xaalkiisa inuu ogyahay soo fadhiyo dadka saas oo kala marka waxaan ur iyo ma aragtay wax liita mooyeen wax kale ka hedimays saa darteed baa marka waa muhiim qofka la fariisanaysa waa muhiim ina selective noqoto qofka saa la fariisan qofba waxaa laga inuu kaarka iyo shaarkaba kaa gubo hadda ka war haddaad la fariisa qof maantana sigaar cabay ka war maxaa kusoo gelaya qof maantana bahashii dhuuqay hadduu ku ag fariisa ka war maxaa agtiis kaa soo gelaya qof khamro cabay maxaa kaa soo gelaya laakiin markuu qofka ahlu khayr yahay oo cadayay ku dadaalaya oo sunnadii u kula salaadii baa soo dhow hadduu ugu 10 daqiiqan haysana masaajidkeena geli aan sunnada hormarin ee darsi baa jira aan tagne moogta habeen inuu xanuunsan maalmaha aan arkin aan raadin qofka saa kule waa muhiim yani qofka saas oo kale inaad la beegatid halkaasuu ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya qaala qaa'ilu minhum innii likaana lii qariin yaquulu annaka lamina almusaddiqiina ida mid ayadaasan waxay muujinayaan asaaxib asuu iyo saaxib sayi waxay kala yihiin bay muujinayaan الحديث الخامس وسدح بقول يوم لحظة يفر وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيري تنكح المرأة هوين إذا والا قرصة لأربع أفر بالو قرصة حديث مركة ومبني للمجهول وفعل مضارعة أو موجيني عادة يهبت جرته يعني عادة جرته بعد أن عددكم مركة قرصة أفر وحيابوت iyo ujeeddaa loo guursada limaaliha midba xoolaheeda u guursada leetaa isku toosan tahay feeri bagarba soo dhacda isku aadan tahay wali xasabiha midba nasabkeeda u guursada halkaas ka soo jeeda wali jamaaliha midba quruxdeeda u guursada wali diiniha midba diinteeda u guursada nin walba category wuxuu ku leeyahay anigu nambarkaas igu soo nambarka lagu shaqeeyay ma isku toosan tahay ha qaabka ma leedahay taa igala hadal diin diin mushkilad ma ana wadaad ka dhigay ku leeyahay mid baa wuxuu leeyahay anu waxaan rabaa bahasha inay nacal abuugtada haysato lacagta taa haddaysan haysan ima soo gasho mid baa wuxuu leeyahay anu raarkaas ay muhiim dadku marka nin walba category ku jira nabiga markuu wuxuu leeyahay fadfar bidaati diini taribati yadaak hadaba waxaad ku liibaanta midda diinka u saaxiiba waqay gacmahaaga booroobaane wa macnaahu waxa laga wadaa al-imam an-nawawi u fasiray anna an-naasa yaqsiduuna fi al-aadati min al-mar'ati hadhihi al-khisaal al-arba' dadku markay haweenay guursanayaan afartaa shay bay markay u qasdaan fahris ant ala dhaati ad-din laakin adiga soomaa ninka la hadlayo midda diinka leh taa adigu markaa ku dadaal wadfar biha iyada ku liibaan wahris ala suxbatiha in iyada aanay ku dhaafin oo aad iyadii nolol la wadaagtid ku dadaal buu nabiga sallallahu alayhi wasallam leeyahay hadaba xadiidkan dabcan wuxuu categorize ka dhigay ama uu qaybiyey dadka iyo hal ujeedka ay guurka ka leeyihin nin walba siibuu arkaa nin walba number ba u cayiman nin walbaba waxaa laga yaabaa qofku markuu gabadha la sheekaysan inuu hal shay un raadiyo iyadii waxaa laga yaabaa hal number inuu qoran yahay laakiin igu yari fadfar bidaati diin sababta loo yiro waa maxay lacagtan ama xoolahan waa xoolo tegaya kam min qof hanti leh oo shalay milyoneer ahaa bayn cashiyatan wa duxaaha xooluhu ay tagaan xoolaha wax isku hadlayn ma galaan waa kacay bankrasi waa la galay wixiibaa gubtay waad arkaysaa qof millioneer ah wax loo ururin arkaysaa shilinku isagu meel ma tago labo xasabkuna de bini aadamku waxba isma dheera laga yaaba maanta inay xasabku noqoto markaziya jirta iyo power jira ay leedahay laakiin berri inuu gumaysi u dambaysaa laga yaabaa laanno dadku
إلهي سبحانه وتعالى أمضها وحقه قنيو قبنيو ويقلقها حد بعد دالة دودة هذه ظلم قاوة بطو أدنى ما نبال وقوم يسندونا هذه عدالة دادة بطو قبني ما دادة إيضا الميد جرتاء جوكتين قونيسا حسبكم معنا وينو سوكر دي مركا مرها إنما الفتى ما يقول ها أنا قفك بنادم عني كالي أنا وحسانة لكن ما همد كفانة بعظام بالية لفتقي وباليوبي وعيدوا أي عنتكم وفانوا مدة كالوحة يتهي جمال كصومة قفكو بن ادمك وحو مريا ثرو فيسس مراحل كلا دوم انه ايش مريا مر قفكو دن يراد يهاي او كوكو لها يهاي ويسهستو اجر كيسو ويسهستو وقف قروح دي سلهو لكن مركا قول له اي مدى اي لغسو وريغو او انتا سو دا اي داشو او ويحي شالي اديغا قبال دان كوكو قومين اي ماشو اي كبحايا تي شالي اسي ستي ماها تي شالي اسوكا تاجي سماها magaalada kareemka la isku cadeeyay waa dhamaan kara wax ka saameyn kara dagaal saddex xaalad dhici kara dunida kareemka dhan waa la weyn kara wax ka saameyn kara ama allergic buu inta ku noqdo ay baahsha xag iska dhigi doonta midibkeeda dabiiciga ilaahay subxana wa taala si bay ku soo noqon karta waxaan marka yeesan ku siirino ruuxdan iyadu waa mid iyadu ma aragtay temporary way guureysa laakiin waxa haray one thing oo ah diinti ka waa shay wa ma aragtay wa maguura wa isoo baaqo mid kale guurku ujeedkiisu muxuu yahay ujeedkiisu ma raaxa haddii raaxada ay lacagtu maalmay ku wadeysa quruxda maalmay ku wadeysa laakiin ujeedkiisu wuxuu yahay owladan maasha ka iman doonta suugaysay in ay tarbiyo wanaagsan helaan haweenay iyaduba aanan waxba soo rogan karin oo salaadeedu si kala ay tahay oo xijaab aanan xirnayn oo ma aragtay magaalada meeshii laga boodbooday number 1 ay ka tahay waxa ma soo kordhin doonto si kasta quruxdu u tahay si meel kasta ka soo jeedo hanti walba ay leedahay marka adiga lafahaaga u nax oo guri markaad ka maqan tahay amni aad dareemaysid gal oo ciyaalkaaga u nax oo tarbiyada halgula wadaago oo markaad ka maqan tahay ama noloshaadu haday soo hakato intii Ilaahay kugu talagal haday noqoto mid oo isbixin karto diinta ku dadaalaysa noqo dibna ugu laaba taariikh al-idham raga waweyn imada ah ee waynu walba hooyo soo koris waa taariikh dad ugu laabtay marka markuu leeyahay waraa kulli aadimin imraa marka leeyahay mush ay maraa ma wa ina noqoto dhaata diin ina noqoto haweenadu marka ina noqoto dhaata diin nabiga marka wuxuu leeyahay faafar bidaati diin halka diirada saar meeshaas fala tughlaban alay yaan lagaaga adkaad meesha raadi diinkuna maanta oo iska tarbiyay maanta marada ay gabadhu wadato wax laguma qiimeeyo dugsi bay tagtaa wax laguma qiimeeyo bukhari bay aqrisaa wax laguma qiimeeyo waxa lagu qiimeeyaa weyga ay dad kala dhaqmayso waxa lagu qiimeeyaa diinka kan halka uu taagan yahay diinku wax walba maanta part time iska noqday wax walba wuxuu noqday muuqaalka artificial iska noqday tintu dadku xirtaan artificial wax walba artificial noqday diinkuna artificial kuma ku sii socdo marka diinka qishrigiisa lagu mashquul jawharkiisa lagu mashquul qishriga waxa la jeedaa superficiality lama raba xasaare xasaare macna ma muujinayo laakiin waxa la raba qofka kan essence-ga runta iyo baanta inuu kala saaranta ballanta iyo baajinta ballanta inuu kala saaranta ilaahay subhanahu wa ta'ala azamadiisa inay la weyntahay in waxa soo dhana waxa lagu ogaan kara bil maashar waxa lagu ogaan kara iyo dadka la weydii waxa lagu ogaan kara dhaqanka lagu ogaan kara halka marka qofka diirada saar lano mid kale ugu inta allaah ilaah bidaati diin ba raba allaah khair ba u dambeynaa dad waxa jira iyo aanan arkin hata wala wajigeeda aan arkin iska gala wala aan muhiim ima waxay noqoto waxay noqoto muhiim waxa muhiim soo diin ma ilaah subhanahu wa ta'ala falah kusi laakin ma antana hadda kamera ka dib sidid oo marabo baashan way dhamaan doonta baashan ma socon doonto marka halkaas uu nabiga sallallahu alayhi wasallam u tilmaam حديث كليحات ولا جارسهم هل كان نوعك هذا خيارته وقت وبكت وحي روانه ام لينيه